masraxa furanna waa inuu furan yahay, saanasku furan yahay. Waxaan ku furaynaa, waxaan mudnaanta siinaa maadaama dharigii idinka ay dheeftiisa qaadateen. Soomaali badan ayaa naga maqan waddankan, nuska nus afar meel haddii loo qeybiyo saddex meel waa maqan tahay. Ilaahay hanoo soo aruuriyo, allah hanoo keeno, inkastoo qaarkooda hadda ay fahmeen in waddanka ay yimaadaan. Maasha allah, dhowr kun oo ama dhowr boqol oo maxaan dhihinaa dhowr boqol oo qof aday ba imaadeen masraxa. Inta kalena insha allah waxaan rajaynaynaa inay imaadaan. Runtii ayagana xaq ay leeyihiin maadaama adduunka ay kala joogaan. Australia waxaa salaan noogu soo diray aaba cabdiraxiin cali iyo hooyo saafiyo, hooyo safiya cadnaan iyo aabo cabdiraxiin cali iyo caruurtooda. Ayaan nimco, liibaan cadnaan, hibaaq, yuunis, mahad iyo yaasiin oo jooga australia. Australia waa meesha ugu dambeysa, hal meelaa ka dambeeya new zealand waay. New zealand xamar weynaa ku xigtaa, xamar weyna waa dhicii mac salaama. Ha, waxaa kaloo new zealand naga soo salaamay amiin abo baari. Alloo ba ayee heer xamar waaye kan walaa amiin abo baari. Ah, magac saddex magac oo bachaq bachaq ee waaye. Amiin abo baari, saddex magac oo bachaq bachaq ee waaye. Usna australias naga soo salaamay jimcihii hore waddankaas joogi, laakiin barnaamijka waa ka buuxsamay. Annaga marka ma u qiimeheeno yurubow ka imaaday, maraykanow ka imaaday, australiyow ka imaaday, ma qiimeheeno. Waxaa qiima nala leh wiilasheena noo soo hormaray. Australia uu noqdaad salaan inuu soo diro aad danta ku kalifti. Waa amiin abo baari, amiin abo baari, abo saddexdaa magac, wallahi maasha allah waaye. Ha, australia uu noogu soo diray salaan. Waxaa kaloo salaan middaas lamid ee oo noo soo diray aniga baabi iikar, xirsi, agaasimaha cabaas, koofi maki, igaarkiisa khaalid maki, xaaji banaadir. waxaa noo soo diray salaan Nairobi saaxiibka barnaamijka, saaxiib khaali ah cabdirasaaq cabdullaahi. cabdirasaaq, salaantaada maasha allah waa kaa gudoonay. jimco walba waana soo salaantaa, sidaanoo darajeysay allah kuu darajeeyo. waxaa kaloo Nairobi naga soo salaamay maxamed ibraahim bishar, kenya naga soo salaamay. okay, gobollada salaan waa laga soo diri karaa umalaya. baydhowa ugu dheer maxamuud muudey iyo liibaan aadan oo jooga baydhowa janaay, iyagana salaanay noo soo direen. waxay salaameen dhammaan inta barnaamijka masraxa furan soo abaabushay. inkaste insha allahu haddana barnaamijkeena masraxa waa inuu furan yahay. qofkii ushan ay taawato abo abo waa soo joogsaa, intaas imaaha dagoona ma jiro ilaa aska hadlo ama aska heeso ama aska gabyo. barnaamijka masraxa furan waa hee inuu hee furan yahay. wilib waxaan jeclaa inaan halees ku bilaabo cabada goni goonidaane. aniga wariyi waa ahay, aktar waa ahay, majaajilista waa ahay, heesaayo waa ahay, sheekhulkuliyaan ahay, waa isku darsaday, wax badanaa isku darsaday. haddana waxaan culays ka saaray in bahweynta soomaaliyeed aan mar walbo aan wadaniyadda aan ku soo dubo hees iyo komik iyo meel aan iska dhigay kasteen waa kaas. ma guursa lehe godka miiligeeyo
iga soka dobi gabar yahay gadaashe yahay gadaashe man kursan leh ayo ha isbatora leb shamba ku furado ku qabasto sukure mala simba awta kale yamba ibotia aniya ibotia borase abukure borase kuriyan gabaryaay gacalkay xumaan gacantay mid geelay garabkay mid xabeey garabki kuntay yaa kuriyan gabaryaay gacalkay rumaan qad kamili geeyo ina sogadome gabaryaay gadaashe yaa gadaashe ma kursan leh qad kamili geeyo sokadome gabar yahay gadaashe yahay gadaash magursan leh wa furan yahay irdo afurantahay barnaamijka masraxa furan cawadam kugu horeyso cawa igu horeyso iya eso dahbiye okay cawada kugu horeysa laakiin waa firsa jirti hawa daawan jiray daawada ahayd cawad maxaa tahay la daawada aada okay dadka salaan horta dadka salaan kadib saddexda magac sheeg damaan inta studio ku sugan waa salaamaya magacayga inta studio ku sugan la salaamin inta adduunka ka fiirsaysa ka badan intaaro anuu salaami kariyo he inta iga haysan salaam maya maya dad ma malaayiin ka fa ku xiran kuwan la hadii salaantido kuwas la salaamin kuwa Soomaalnimada ay gabahaayaan bay Soomaalnimada inaan ku soo celinaan rabnaa wadanka inaan keenan rabnaa bal ayagana mudnaanta si salaam ku wadabada joogo okay damaan muslimiinta meel walba joogan waa salaamaya ma sha Allah mid u kala qaadin neemkii hadii uu raaciin Nasreen Maxamed Ciise jabiibaalid jabiibiibiibi ee jabiibanin ma aheeno ilaahay bari way jabiibanaak ma soo baxdi ma sha Allah jabi haga fiiri jabi kaal wahir wahir inta ma ku caawinaa jabiiba allo baay jabiibana nestami ha chikis maliya bantaa may malayabani wallahi ma sha Allah jabiib laakin ina anaga inta aflaanta hindiga ku jirto magacyadooda ana bixiyay jabiiba altamoodo ee maxaan ku leeyahay isciil ciil ee maxaan ku leeyahay isbatoora leeb shaambo ku quraacdo kulli ana bixiyay maana bibi jabiiba nina u bixiyay hadda waa laga soo bedelay naaga loo bedelay mayno ha wax ma ka qabno jabi jabi awada maxaa noogu soo talagashay maadaama aad ogtahay barnaamijka qaabka lagu soo koro iyo qaabka lagu dago iyo nidaamka iyo kulli maadaama aad fahmaysid in la iska soo koro la iska dagin awada maxaa ugu soo talagashay dhamaan Soomaaliyeen dal iyo dibad inta toos ku fiirsanaysa maxaa ugu talagashay awada xaalaga qora barnaamijka waxaan ugu soo talagalay laba heeso hees music ik raisara hees kalna codkayga aanu ku tijaabinay lama hees oo hal ii kar ku saarayo
يهلنا أت أسار هيسيت أبو أبو هاي صعبة كان إيكر كوسارايو Take school, lululaya.
لو باي انا لانتا لو هاي تيري انت لانتا انت امبا لانتا اوبها اذان كولو لا هيا ابو والله وكا خادي والله ما شاء الله وما حسنت هاي عدكا ما شاء الله نظيف واي ها اذا كيسو ما رادي ما تايكو لكيسا هايو هاي ضدك جحيلك عادي ها وها مخشي صح انا مو كجعلي لكن جعل حقوقه وجعل عادي ما فهمت يا كعب سوسا يا كعب سوسا والي داونا بحر ما يقل لي ما يا بحر وقال لي ايشك به حد دخيق ما جوق يا بلدك كو دخ مخيا هدي اي مسلم دخاق لي لانت ما اقول لي واسيه الهي باري و ما اوسو ترى رحمه ما اوسو ترى رحمه ما اوسو ترى رحمه تخانا واكا هي لما جرتو يا دخاي خواي وكاهلي ألف عملي ألف عسلي هاي ويكونه الله أكو سأروري أي هست كلامه قال دخاي جواب خذي وجيدا مسكين كه شفك أكتم أدواي أوكي هست كلامه خات هست ويل بيجي دمان هست هاي ما هو أصحد وقادة يا كيا دنا لهاي ما هنا يا أبو دولو أبو أبو لا جيرو ده لا يجوكسني مقول اوكي كيا ده باشالس اي ابو عادي واي كان رنتك وا كان عايز كان رنتك كان واي صح كلم برواقات هاي كلم برواقات هاي ايكه وبري ها ايكه وبري كلم برواقات هاي كلم برواقات هاي إيكاح وبري ها إيكاح وبري كالكا عالكايا كل الكيسة إيهاي ما إيكال ميسيدو كالكا عالكايا كل الكيسة إيهاي ما إيكال ميسيدو كاليجي ekole bumano kabadanka wewe wixi ku ka aysane kaligi sakun karono kalay kalay ka bebe bekisto ila deli maya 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 kaltumo anwa ku kasay kode bumano ha افكا الله ما كاغويو كبدان كويوي وحي كوكا سنه كليغي سكون كرونو كالاي كيوا خوست يا كالاي كبيبي استو الى ديلي ما شاء الله كبتا اسارن قبصدي كبتا اسارن قبصدي كلسوني يانكو قبا ها كلسوني يانكو قبا اكعوا كفاية كل كاني ايقا كحيه كربدا كاليقي سكون كارونو كالي كالي كبي بي بي كستو إلا ديلي كالتو مو يانوا كوكا سايكو ابو معانو كبدان كوي وحي كوكا ايسانه ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ابو لما كاري ودتا الهي ان كو دارتي نيشن اي هرمود عمل هيسه لما قود لنا خطري كوتاي اونو كاين سو غشي ابو يا ابو با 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 مستقبلك انا الى تياتر كو كيسي كرنا الو سابيو وامضنتاي وامضنتاي ما شاء الله انتجنو ابوا عد معان انتجنو ادوغا بنيا
برنامج كم مسرح عمل ما كورس إن برنامج كم مسرح فرنا عاوا يورس ها وها عوض كوكو هريسا إن أنت سكرتيت ها لكن مسرح فرنا عوض ما كوكو هريسا بينا شكت وفيرس جرتي وداو جري الداو داو داو ذا أحد ما هنا لكن عوض الداو ذا تاي ها أوكي هذا نظام كي يخاب كراعيو خرت مركو جورس ضد كسلان كدي بسد حلا ما قاعد شك كبعد من الأفلافوية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي وحلا أحمد شريف عبد الرحمن وهم قاعدين أحمد زيني أحمد زيني برنامج كم مسرح فرن محن أقول صوت لقشي ما دام أدب أكت هاي خواب كل جوكر يخاب كل جوس ودقة كلي كيلا سكر بمبيلمو إلى أيوة معنا قف عز بطال كجرا دي لو إما ذو حوالا كينا أم جذو أم أروس بنتا ما هرت برنامج okay. كا وحلا الآن ميهي عاوة ما شاء الله حانيك كليين ميهي ها ان يقرص على دلني راي لسو حتى لو ويل اه ها ما هيكو خبنايان من اني نير بنادر انا وحنهي هرغدو غدم يا ها الله صعبي هرغدو ما شاء الله غدو يغربهاري ويميا ها يعبد واخ اه هاي سوكر يا بابا هر عبد واخ يهرغدو ما شاء الله الله صعبي مال دير انو ايمادن هل مقرب سو خبس عك سو خبس كابو may maniga badan garo maniga badna karo si kan kala si yar kala si furan gaduud hooyasi en ada bilaway hooy saddexda magaca dadku u sheeg kood salaam dadka saddexda magaca u sheeg assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh wa alaykum assalam warahmatullahi wabarakatuh sadam ahmed ulu waxa ka imaadi gada mayno adina magrafanka ka xirnay bari hadda ku celi assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مقع عاقة ميعيد وسلام أحمد علو سلام أحمد علو أدنى ديار داد وحي كتمت كذا ما ينو هير كذا تاهي أمانا الله إيهر بلد حاو والله إيهد خال أها إمادين عوضا إن عاديقا سدح دين عوضا سعوتي ما ينو ها عاديقا عوضا بحانو هايسا أنا وحاها يا شاكير اوكي صاحبك اوليب مركا صاحبك ما يستا هي دتك سدح لما انتين وايد والسلام دتك سلام ورتو وحاين كو سلامه يا سلامت سلامك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته سدح لما قلتو ان قبل كان بنادر سدح ديغا وان كو عصبناي وحان كنيماني غوبلكا غدو خاصه دغمده بلد حاو بلد حاو خير بلد حاو وأجدنا نقول يا مسرح والإما هو يا بلد حاول ليك السوقية حدود كينيا يا سوماليا كلا برتان كني معني ما شاء الله آدي آد أنا قنا آدي آدت خالي نقطهين ما دام مل دير أو إما دين مسرحه سوماليا دا ملو البيجوك تو وقت رتستا لأن إسكو أف إسكو لقان إسكو الدين أيان هاي الحمد لله رب العالمين تنو حي عدين أطهي إن مسرح فرن أو آدي آدي آد أفوق هذاي dibadda hadii laga reebo waa meesha ku dambeysay oo maleha aydinka degantiin saxa ma sha Allah okay maxaa adiga barnaamijka masraxa oo haysa marka awada adigana wallahi saddexdeena waa wada socona haye aniga ninka saaxiibkii xalaysan wada wadana oo ina wada qaadan rabnaa ku ka yar ka saaxiibkaaga ahmed sharif okay heeskan ku hormarina heeskan ku hormarina bal ku soo dhawaada sheekada waa inoo dambeynay laakiin xaj sheeko intii heeska maya heeska ka hor way ka dib way salaan ee xaji sheeko adna meesha la joogay intii ii keesayaan ka dib sheekada gelinay ka bacdi salaana gudbinaysiin soo ciir wadan ko barwaqa beerun nagiin bar deeraya taga badi jaayil kiyo yow baqa culimada bar aslagu nikaaha busuliyo shabeliyo buri garbaharay burru bayallo ya balad ki hawada todobaad ku baalsada banana dusheediyo
dolow ya barisadi xeel wa qula barisaga barqadi maray tahay cirko soo burqaday roob jirgamuhu biyoobeen farasku akunaaxo baabuurka ordeer kuyugadi buugadi iyo baladkii xaawada barta ku dhaalaate ay ku dhaalaate ما شاء الله هير بلد حاوو آدي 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 يانغو همبالي هنا رانكي هسك واكبحني بلوحان هدو ديوينا فلاني قدود إشيكا ديسا شاكا دا محيكو سابسان تايا بو شاكا دا واحد يا معانو ها شاكا دا محيكو سابسان تايا وحيرو آدي وحاواي نين إيو ناكتي سكو سابسان حاسك نين إيناك محيسكا ليين محي بيئين شاكا دا حمرتي واي آيكا حيه محيكو سابسان شاكا نين إيناك دا حمرتي واي مسير ميا بلاي ميا فرو ميا قوو محاوي اوكي هر وصح شاكدا سو حواي نين نين ايا نين با ناكتي سو هو درسا دي سيجار ناكتي سو سيجار ودرسا فيرا لغا دو دهاي ناكتي سيجار كي وصل قطي لكن مركي امادو كسو قرس انت هوس غلالي كسو قرس يلا سوخري سيجاركا فريد اصل ودي او سيجاركا كودر صدي هيا ما هي تلمرك ما هي بلايلي دواء ما هي سوى بس ام وليبتي بها هيا مركو هولا هي سدها لانكوغا لانكوغا فرادي سدها سدها لانكوغا فري سدها ايد ولتي ماجرا سدح لان كووغب يعني سدح لان خبتا سدح لان خبتا سيجار دراد اسم سفوري سابقا لغا دول هاي مرقاسي واهي ترى الله حاج واكا واكا واويد بينا سيجار بنتي واي ووضا واي كقبول هاي مرك يا واسو قمبا واسو قمبا دلاخد اي قمبو سدح دي بكقبول هاي امانا الله maalin kala maalmaha kamid oo sidoo kale yeelay haya sigaarkii raadiyo ku dhahay sigaarkii dong haya markii uu oraday mi soo gelin maalinkaas maalin kale oo ka gabo ku dhahay maanta waxa ka gabanay istiraayad haya sigaarkii uu ka soo tagtay markii maanta sigaarkii waa ka soo dagtay haya way uu imaaday ninkii markii uu imaaday oo sigaarkii markaas istiraayad waa ka soo tagay haaj waa ka soo tagay be maanta waa sidana ka soo tagay haya asana waxa uu dhahay saddexda oo kuugu furay maanta maxay saddexda ma dhameeyay sami saddexda aad dalaw kuugu furuna ilaa waxa gamba hoosa ma bagaaro sabaa derbi lay galoosa tiyar waxa ka gabad haye midan waxa uu dhahay saddexda oo kuugu furay markii tiray waxa ka gabadii tiray waxa ka gambadii may tiray way fadhiisatay haye markii waxa ka gabadii tiray u dhahay hoosan kuugu dhigi markaa abo dusha ila waxay ka qawati kunta dama sadaxda xaqeed waa qabtaa marka mayno ha naagti waa ka gambadii dad hoos loo dhigaa mo sanas la yaa umala sadaxda da qabtaa tiyora korle mayno dabal aku fadhiisata ka baad haye saasay ku baxdi gabadhii saasay ku dhamaatay naagti sida ayada heeda lagu furay ma sha Allah ko ilaba ya salaamay hergado yar balad haa ya salaamay hooyada igu qali aamina maxamed dhunkaal iyo walaalkay qaliya محمد جوغا ماينو نبطودا وجران ما شاء الله مام واكو سلامي ابو واكو سلامي محمد احمد علو دكتور لوف دكتور لوف يس ما شاء الله دكتور لوف ابو واكو سلامي واكو سلامي دمان وحان سلامة يا دقمد بالحاو قالهان حافظان كي ماذا يحلني حلن لي حلن لي مس حلن لي حلن لي حلن لي وسلام انتي دمان والي كسا اني حلن لي والي كسا ما شاء الله اوكي وكا قدوني ادق يا سلامي معلمو ادو سوكو باي يا سلامي ارتو حن سلامي يا ددك اسلام كامل ولي بي جوغان ها مركي حقتو انت افك سوماليغا كو هادشو فري ميل ولي بي جوغان سلام بان ودريا رن هانتي ميشان مرر فربدان وان كو تخانا وان دغيسن جيري
نسيب هناك ما أنتوا وفي وفير سنجري لها وداو جري لها سوري وفير سنجري برافو ما شاء الله ما أنتوا كفر أحسن إن أنا اللي داو أنا قا أذيك لو كفير صدق أو عوض الله داو أنا خدت ما شاء الله قف ولي بو صومالي وحندها يا إنه ماشان يماذو ها نكي أنت إيماني صومالي بما هب ماي ماي ها صومالي وأتشكس خويل خويل إيوه حكوا جرا جوني وقصت إيوه صح ماشى صومالي ذا ولا ربو إن لسقوك إنه عيلك أنت واي ما كسي قبل كان بنادر وصومالي هاي ذا ما شاء الله واو هاي ذا سديت طبعا قبل صومالي الله صعبيو ما شاء الله حاليا يكي جيبوتي جرو يكي دي دي إس آي جرو يكي قبل كوقي بريكين جرو دمان توت إن صومالي وديجين مش سومالي لا حكومه اي بنادر تاهي هويدي انت وايه هويدي انت وايه هويا يا لو عاسينين هويا هلا سو سلامو هويا هلا امادو هويا هلا دونكدو هويا هلا معنا ام حن كله هلا قدويستو حدو اسك بخ ديربتت لكن مهم هويدي ان لو امادو خاصه ان وحن سلام انت هدا مشان اني داوانايسو ويرين ان واي سون سو دمي وخوره ما يا كو ديبدن سلام أنا كلينا قتير سين. أب سومالي كواز. وأصلا أنا جي ها كوا أب سوم براو براو. كوا أب سومالي كدومي هاي بابا. والله بالله ها كوا أب سومالي كدومي. هل أريدي كانا هل أريدي. جيل عمله هطلايان جيل. ها. دمال ما إلهي إذن كيسوا برنا. وده كي الله إن نبض نسيو. آمين يا الله. يسي هرمال أنكو جارنو. آمين يا ربي. حالي أنا دبعت هذا نايزتو حاوي. حالي وده كي إن 50% دوت كود أيوه برتان. ها. وحاوي بقول 100% مكوياي. وحالي الوي تاجران صح انغا ان دباتنا استوها واخ برش لاانتو iyo ee boqolkiiba Soomaali 20% tal aan ciis aan wax barana ma fahanti marka sida aan faqri u baxno umada Soomaali waxa barato gacmaha la is qabsado ee qabiil wixii waxa way halahaana Soomaali qabiil qashway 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 qabiil aanti anaga een buburka Soomaaliya ka damaan dhalanay waxaan aaminsanahay maanta in dawladda oo muuqato aad iyo aad hore dawlad anaga uma aan soo arag bravo een dawladdu habartaa bishaako hadda way sax marka tan ilaahay ma naga xumeeyo tan allah ma naga xumeeyo salaamu alayhi aniga na dhamaan meesha ka imaadeen dadku ku nool salaama jacayl ugu salaan salaamu alayhi alu ba ay hay abo fulani addu ya salaame marka kolka way aanan waxa salaamaya dhamaan ummada Soomaaliyeed meel walba joogto inta maqalkii muuqay taqaano khaas ahaan intaan horteeda fadhida aad iyo aad u salaamaya hay kuu oo bananaanka joogaan kaabsi bananaanka joog dhamaan dadka salaamaya dhamaan ummada Soomaaliyeed sax waxaan rabaa shakir oo laba sekan ay u qaadanaysaa inaan su'aal yar kaaga weydiiyo shakadaas aan ku sheego maamaan iskool ma taade aad iyo aad wada taayo laba qof oo isaysta waxaan rabaa inaan kala bixiso لما خف اسايسته على الرواق انك اللي بحست فريد صح لو قف فور اكزامبل انا ويل كانوا كلا واي وحان كو ديقالني اني كا حاسسن يا اني كا حاسسن هي ان لو قف waxay dhahayn waxaan ku anay adigu kala bixayna wadada aan amareyna wax alla macna meesha sa wadada aan aad isku fahmayna sax okay ki xasidee wadada aan lagu fahmaa haye way soo baxeen si loo socdo masaajidka wadada dhinaca ku yaala adigoo maskiin ka toogsanay ha oo meesha fadhiyo duq midko intuu qabsado feer yaraanta kala daale duqii maskiin ka toogsay inta wax siilay saahirka ha feer yaraanta jibti feeras ugu gilgili look igacano ku jibi ama ana allah keen kala u soo booday wuxuu dhahay soo xasidni marka soo ma ka xasin adiga maskiinka oo meesha ka toogsay saa ugu galo arkay tan wax siilay ha halka soo dhay ana ka daran wali waxba lama joogtay heewaab arkta duqan saa u galay maskiinka toogsanay ha say iga darantaan waxa la dhaawdhaya oday Cabdulla Aabe way xasinow darted markaa cilmi u dhahay kan damba xasid abu cad kan damba xasid duqan markii lagu joojogsay markeenino fiiraya abu ilaahi kaas ilaahi subhana qadir waxaan ka tuugeyna gacantiis almana galiyo markeenin meel lagu feeroyo ninkugu day xasidka way wallahi hadiska qabalahay problem kaas mugu gaar leen hay baba okay okay sabir ma ilgeli hado markii barnaamij ka dhamaado wa insha Allah ta'ala okay baba bal anta jina wiilsheen
اوكي دتك سلام سدحدا مغا عشاق وخي كدنباي انا واخ كويديها واين سلامي دمان دتك سومالي سلامي لك معو سلامتي معو سلامتي سلامتي وا معني وفرنتاي قالي اسلام بو كدحايسا ما دحاي سلامتي وفرنتاي ميا وفرنتاي سلام لديدا ما قدلاقي كفرنتاي هاي انت ما وير سلامتي اوكي واني سلامتي جبرتان ديار داد انت كتمت حد تريب كوراي ودي ساد ما يودينسا تن الله بس يا قفتان ودوغود يا ابو ها ولا جمعتي سدعات ما ينو اهي ما شاء الله ما دام مسرح فرن عوض اسكو غورينن مكو ديباي مكو حجيناي بل ما حنا كو سوتل غش عوضني اني سما اني سما يلا سدعات ما قام شاكتي ورتو شيك سدعات ما قام مغاي وهيبه احمد محمد هيبه نورك مغاده هيبه نور اني سما يلا مرك أدلمي نانستاوي ما شاء الله هبو نورا ما حعودنا كسوة تلقشي لا بيها صوت من عدك إيه من الموسيقى سارني من عدك إيه يمت قامن يمت عدك يمت عدك إيه صح كمان كان ولا هايا كان كلا صعب ان هسه انا دان قاضي وحا اسكله يا اسكله يا اسكله فنانين تور هي ستور تان قهر قاضي وحا اسكله ان قف عانا فنانه عانا هيا خضر الظاهر عيقه خضر الظاهر وك سلامه ماما اي لاف يو تندب قاضي وحا اسكله الله ونحرسه ساره احمد ساره احمد خبرك واسع جنادي فردوس الله كا ورابيو عوض الجمعة واي تمي كو خلو الله ونكو سونيس هنا خروسا هداد جيد ملكو بيرتيد قرعي قدينو ديديد قيال بدانات سغيسيد هدو قوني ستاقو هدو قنت ميراكو يشو هدو قرشا دو بادو أسيسا قعان تادو قارين هدي قو سويسو سيتري سي هديتري دوله ما شاء الله اوكي وما سنتهي الف مره ان سلام مجتمع سلام واجرتا قلي اباي اركان دبان حق سلام يا امه السومالي السوماليات دليد بن ملك استيقظ داونايا يا سلام يا سلام
كو يا سلامي كسو نخبة ماشي عنك سلامة يا أمد الصوماليين ميرك ستيجوغان دلي يدبت شغالاتي فيغا دمان أنا يفهم الكيغا فهم الكيغا فلين كي يدل ماش جو أنا ما ترك ترين كرو والله مالو ما شاء الله دون كلام واقو فاب سني ما هنا بلان سومالان سوماليا يقعدوا مدين سكشر مشكل بايبو ما شاء الله سومالي لب أذاه مال والبط كرلتي والله هنا مال أمرت كتير ملا وملها ما شاء الله مال أمرت كاي مال سومالي واقو همبل واقو سومالان أو دشاي بلان أو دشاي ما شاء الله ما شاء الله اوكي دتك سلام سد هذا ما قاعد وشك اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انا خضر مهدي علمي ولا ما قاعد خضر مهدي علمي ما شاء الله خضر قودنا كنا راس يا خضر شني شني كنا ناس دير خضر شني شني وكم قاعد دير هاي اوكي خضر ما عاود انا صوت لك شي ما هيسد ودا لبا هيس اوكي هيسك او غري صح مركب دمان تود دهب استيدني تو مركب دمان تود دهب استيدني تو سلمى يروح كلي انت اندوني دا تشوقي تو سلمى يروح كلي انت اندوني دا تشوقي هيدالي هيدالين هيدالين دريال تو سلمى نفسيقن ayuku udambayin dalile haydalin haydaline dariyel tuksene nafsigan ayuku udambayin dabibki naftaydiyo dawadaydi baate dabibki naftaydiyo dawadaydi baate imadad kaliyan kuil duksada imadad kaliyan kuil duksada dalile haydalin haydaline dariye tuksene nafsigan ayuku gudambay dibad galana ho darhumo dayo dibad galana ho darhumo dayo charan chara di haut kan kulbachi hadiga charan chara di haut kan kulbachi hadiga dalile haydalin haydaline dariyel tuksene nafsigan ayuku gudambay dalile haydalin haydaline dariyel tuksene nafsigan ayuku gudambay tumarkaba damman tod dahabo istide tumarkaba damman tod dahabo istide tuksan ma yaruh kale inta anduni da chugi tuksan ma yaruh kale inta anduni da chugi dalile haydalin haydaline dariyel tuksane nafsigan ayuku gudambayin dalile haydalin haydaline dariyel أبسيغان أيوكو غدنبي
بعد قالنا هو ترحمه ديو دي بعد قالنا هو ترحمه ديو شران شار دي هوت كان كل باجي هاديغا شران شار دي هوت كان كل باجي هاديغا يعني هيدالين هيدالين دريل أبسيغان أيوكو غدا هس كلمة وضعتها صعبو عبسن قلي أبو قلي أبو كان إلى قبيلي هو كان ينقل وداقنا تاران تان تاران واتينو قبانو قل قلوك وودني قل قلو ما تشوكتي قراني مو مقادنا قف وليبا قف وليبا وحوقا بنيا قانا لسو قدمي تنبيس جيتو كانا تران كان إلى قبيلي وكان قلا وداقنا كان إلى قبيلي وكان قلا وداقنا وطين قبانه قل قلوك وودني قل قلوه ومشوكتي قراني مومقا كان إلى قبيلي وكان قلا وداقنا كان إلى قبيلي وكان قلا وداقنا واتين قبانو قل قلوك وودني قل قلوك جوكي قراني مومقاتنا وحقابا يقانا لسو قدميا قف وليبا قف وليبا وحقابا يقانا لسو قدميا نمانكي قريولان إنا كلا قد قريتشري مانكي قريولان إنا كلا قبقبي تري واتين قبانو قل قلوك وودني قل قلوك مجوك قراني مو مقادنا لا إلى قبيلي كان قلا وداقنا واتين قبانو قل قلوك وودني قل قلوك مجوكي قراني مو مقادنا قف وليبا قف وليبا وحو قابان يقانا لسو قدميا قف وليبا قف وليبا حقابا يقانا لسو قدميا
ما دت سلام صدح ذا ما قال سوماليا سيليا والفايا نوداين واي ماما أنا وحالي ده هنود الرايق الشدو هيه هنودو راقي هنودو راقي راقي شدو شرة أنا وحالي كينيان كده شيء أمريكا كجاري ما شاء الله ولي سوماليا ماركن هيه هذا أنت كي مادي نيروبيا كي مادي نيروبيا كي مادي ولي سوماليا ماركن intan kenya joogti isniintan imaad igu reesay isniintii hadda maama maxaa dhacay soomaali ina tahay ogeyn waan ogaa way markay intan aan maqneed bas ilmihi kulli xagee joogan de waan ku dhashay abee ba ku dhashay ba ku dhashay ma sha Allah ma sha Allah wadan keyga hadda ilaahay ku soo kasi wadankaaga ina imaade soomaaliya marka arurti asbeen aan meesha imaado ha oo joogan mareekanka waxa joogan washton siara washton joogan ilmahaaga xag joogan ah gabadha iyo wiirkeey kenya tag meesha aslan ka soo kenya macna adu alaahan joogti waxay kugu soo amreen ina soomaaliya imaadid ma soomaaliya imaada soomaaliya laakiin ayaga waxay dhayn ha meesha atago masraxa furan tag masraxa furan ka soo saar saaku aragna ma sha Allah mama Allah yakhaliikum ilmahaaga waxu jeedan waxu arkooyaan adi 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 adu baasantay madama uladaada warkooda adiyeshay ay bal ya salaame anaga hees ma ku dhahayna maama sharaf maama khali waan salaamaya kulli soomaali weynta meel kasta jeeyaan dadii duulka ma sha Allah waan salaamaya madaxweena sharaf tale waan salaamaya ra'iisul wasaara ma sha Allah waan salaamaya kursi ma sha Allah iyo ilmahaaga ma hino iyo ilmeega gabadheeda saara abdul qadus magor ali fadma ahmed mashallah wakas kulli wako arkooyan wakas iyo kabaalantaada ya leele ahmed crash kulli salaam mashallah mama da allah sabi anta jino mark ha ha سدح هذا مقع كدب سلام دتك سلام كبعد سدح هذا مقع السلام عليكم سوماليي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سومالي سدح هذا مقع كحجي مقعي محمد داغ أحمد ميري وعيه محمد داغ محمد داغ أحمد ميري وكم مقع دير فنكا أوكي يا فنكا مي فنكا علي ها أوكي محمد داغ برنامج كمسرح فرن عوضة مكوكو هريسو عوضة ما داما اد مسرح سوكرتيو لداوضة لداوضة اتاي داوضة مدبضان اهد بل عوضة محانو كو صوتة لقش او حانو كو صوتة لقلي هيس هيس ايكر مكو هايا مس افلي واي سو go ahead كالاريا ولمان سدي قف جعي اللو ليسا لالش كوكو سميتي اديقو للايو Kudabasha lerko, kulabanta berkulul. Galeria ulaman sadei, kofja ailulaysa, lalushku gusamese. Adigo lalayo, kudabasha lerko, kulabanta berkulul. Okay, Ali, hello, ya salame. Han salame ya hoya day, ma'an shukri shi Ali. Han salame ya habirte, Marian Abdulle. Han salame ya abtegay, Liban Iswan Mahmoud. waan salaamay habartay deeqo ismaan maxamuud iyo hani kamareebin hiba kamareebin laki kamareebin waan kala salaamay aabahay ahmed mire
cusubtahay miya? Ha, magaalada ma ku cusubtahay? Ha, magaalada waan ku cusbaa. Anta ka imaaday? Kelrikshana. Abo abo la saaxdo. Masha Allah. Gelin kishana dad in imaalay wa ku arki lahayd miya? Ha. Wallahi billahi. Ku soo dhawayn la ku soo. Ilaa ana aad ka hormaray awad ana ku soo dhawayn hooyaa. Abdullah Xirs min qad ka amgo. Okay, madama gelin kishanaad ay ka timid, gelin kishanaad masha Allah aadi ay soo dheeriyay madhawa. Diyaar al suraa, baabuur al suraa, wal soo lugeha, bishkuleeti al suraa, wal lugeha, tuktuk al suraa, wal madhay, madhow meel dhow ma ka iimaanin abaayo. Bal saddexdaada magac dadka u sheeg. Magacaygu waa Hani Xuseen Xasan. Hani Xuseen Xasan. Xaj Xuseen Xasan aku dhalimi? Ha. Wallahi na eh. Abo abo waku salaami abo masha Allah gabal aadi quruux badan aad dhashay quruuxdan horta ma yimid sadaba lawdu arki kulligood lawdaba ma yuudan ya ah hello adoo aadi ee masfeera ka dhawa ani la ku hanii haya badi quruuxda inay hooyada ka imaado adoo waa kururuga waraa wadado baa kaad al ultima lamada isqabto 20 sano ka dib walisku e ka aha ما شاء الله ابي هو بخرحين وينو يا تولو ما شاء الله اوكي قال لك شنات الى عمر قد ديريو اوكي غور ما حمر يماتي ما حنجو سغال بري سغال بري بسا ما شاء الله مسرعين حق متقين انا هذه وديار والله ابو ما شاء الله دول والله باري وي قال لك شنات والله jimcadii horato 29 nin iyo 29 naag al isku ninkaahi arooska jumla leeyay tafariiq dhan malcuno madaxweynaha dhiga wallahi billahi madaxweynaha ab arusiya badadka anaga madaxweynaha arusiya iman qabna iddaalad murjiye maayne chironi idik chief idik saad idik fadhi idik ror idik gees idik meshan abo madaxweynaha beesada diiwa macalmiinina lagu siiya furhiis minin furhiis aroos iyo magaca maxaa hani hani iyo guri iyo aroos hani lagu keenaa abuu anta iska qabalahay ani genetic awadan genetic lan soo bilaay jarrag ma sha Allah hani wa ku salaamina ku soo dhawaaw magaalada muqdisho madama gabar safar dheer ah oo noogu timid ama noo soo martay ama noo soo gashay tahay bal masraxa waa fiirsi jirtay maayno gadaal waa laga dhacaan kale ha walaal in badan heer jigjiga bilaydood marbniye in badan waa fiirsi jirtay ha in badan baan fiirsi oo seelogo fiirsada jigjiga si caadi ah oo ma sha Allah ma loogo fiirsado ma sha Allah hee ha wanaagsan oo wanaagsan miya ha Allahu akbar wallahi billahi lawati sagal ku awrata arkay arooska amalay ogtahay ee kana waa isku eegin gabadha heer jigjiga ma sha Allah okay fiiri bal awada maxaan ugu soo talagashay maadaama amartin oo tahay meeshaana ma laga degdego ceeb waaye her jigjiga dhan aad magacooda macnaa aad xambaarsan tahay guurow tix maxaa lahaa yaa maxaa dhaanto maasha Allah hal heesa wada hal hees ma wada yaa ku jooga xamar adiga hee ala sabiyo wallahi ala yaa isha baharka biya maanyada ikram ku haya heeska haysa maasha Allah markii hore dhimbiya subaag dayba filaye dil maranado sida dabtayga gaturte darab darabaradka xoolaha durwaga kulaye darabaradka xoolaha durwaga kulaye ani dariya ariyan hayoradka danse dalanteed ku waa midaaniga dhaadhacaynine ani
أقل دين عبنايا هاي دحن كما عليا دررتي أنبهنا يقول دقاضيت أقل دين عبنايا هاي دحن كما عليا دررتي أنبهنا يقول دقاضيت دوكا كليت هاي كما هلين دقالي baro dalanteed ku wa midaniga dadacayne wadigi digay meel damacya baro dalanteed ku wa midaniga dadacayne ninki duumanaye dabarkiisu muuqde dhaqsalo ogaadaad sidisii ka dhiganto ninki duumanaye dabarkiisu muuqde dhaqsalo ogaadaad sidisii ka dhiganto hadalka dansaarka ka dhageysan maaye hadalka dansaarka ka dhageysan maaye dabkaatay darmay maraysa mise kala dhaqaaqnay sida saan ku dhaafna hadii dabkaatay darmay maraysa mise kala dhaqaaqnay sida saan ku dhaafna afkan soorle malo dambalius okay maxaa kale atna ku tala gashay wada masaya salaamay haday biska tahay ma ku dhibeena martiyaano tahay hadhaman soomaaliweyn meel walba joogto waan salaamayaa soomaaliweyn meel walba joogto waan salaamaysaa haa waxaan gaar ahaan u salaamayaa hooyada faadumo feetin iyo aabahay xuseen xasan iyo dhamaan ehelkii qaraabadaanada maasha allah qaraabadaanada xagay joogaa mayno haa maasha allah jigjigay joogaan insha allah waxa laga yaabaa shamee bixi mar dhow ina imaada laga yaabaa insha allah ay dhuumani lakiya wallahi ay dhuumani ya ma sha Allah haya amu saabina herjigjig ha لان صدخدا مغاو شيك السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته ادبني ود السلام رنانتي سادو دنتين ويللي كبد رنانتي سلان كدب رنانتي عبدا مسرحه وحبدن ايا معنا كسو كردينا اسليها ادو قرخ بدن يحي انما قرخون اي كبد قرخون بون وجيدا انت كدب رنانتي مغعيغه هوراني غو شيغي عبد الرحمن احمد سياد لكن نانيستيدي هداني شيغو وا مستر اي كي منيما ارتيستا Okay maxaa nagu soo talagay shacwad run ahaantii waxa igaaga barateen qof artista maadaama aan ahay inaan ku soo bandhigo artist kulli arts ku soo bandhiga doona man inigu daahi doono artist kaas oo uljeedkiisu u yahay sawir walba dhanbaal ayuu gudbiyaa dhanbaalkaasu macnaha loogu talgalay dadka daabanayaan iyo dadka hadirtaan just horteeda fadhiye daabanaya ee malaayiinta qof ay ku xiran Universal TV Thank you.
يكر عدا واية عباس واية قمبالكي سو قوستا قمت شالكي سيطاني قمبهاي عنكا قدوماي قمبالكي سو قوستا أقوم تشال كيس يا خاني مقام بهاي منك قدوم عني يور قلاس كيدا لقاري قول لكا ديجي قول لكا ديجي يور قلاس Yuvar galas ke dalla gari na gulaka dige, gulaka dige. Yuvar galas ke. Gimi angwa gutaye, yuvil ke ega gurme, maige kya arati do gadalai. Wagutaye, yuvil ke ega gurme, ega garati do gadalai digne. Duske gadal gadal gadal, duske gadal gadal gadal, duske gadal gadal gadal, duske gadal gadal, duske gadal gadal, duske gadal gadal. Lama roti kop kosha. Linga upa jakisu el kunta lanto kalige hadi ay mel kunta ay rafta lanto kalige hadi ay mel kunta to kalige adi ay mel kutta amma ay rupta ay atna alu rigado lugoyele ha rigado lugoyele
naalu digado maam badne lugo yele ayo ha ayo ha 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 saad ma ramate hadi har ku hayo of oh kula tolene hadi har ku hayo of oh kula mashallah farista hoy ilmu dugsi farista ayal gaabta farista awalan runahanti wax walbo wax buu ku tarjumaa haya qof walbo waxa ku jira dareen awur yaani sabirka markaan sameenahay sabirka wax buu micnaa ka tarjumaa dhanbaal ayuu gudbiyaa hadertan sabirka ma dhamaado sidiisa sabirku wuxuu qaadan karaa dhowr sano laakin hadertan waxa ka muhiimsan dareenka oo markaas aan soo qaatay run ahaantii intayna dhamaanteen meeshaan isku nimid hooyana dhashay anaga hooyo run ahaantii halkan ayna soo dhameysay sarfaade marka hadafka oo ciwaanka uu leeyahay sabirkan oo ka hadlaayo wuxuu ka hadlaa yaani hooyada ilinteeda say u joojin karna ilinta laba kala ah ooyin la ooyo ooyin oo iska elemo ee macnaa iska imaadaan san aniga ognahay run ahaantii hooyada ilinta shamee ay ku soo bilaawday up to 9 month calooshay markaad ku jirtay markaad dhalatay xanuun ayay maraysaa fool ayay maraysaa up to now okay taas markaa kasoo gudubno way soo kursay silac ayay ugu soo kursay rafaad ayay ugu soo kursay way ilmeysay hooyada maanta cunugeeda iskoolka hadoo jiro walwal guriga ma joogi karto wallahi ar cunugaada maanta nabad ma kugu soo noqon karaa cunugaada maanta si nabad ma kugu soo shaqey karaa cunugaada waxbarashada u diratay si nabad macna guriga ma kugu iman doonaa walwal ayadoo ku jirto hooyada hadina hooyada anaga waa dhinna wadooyinka ka xirana run ahaantii qof walba muwaadin Soomaaliyeed ah dalka wuxuu u baahan yahay hooyo aadama qashaan waa hooyada dalka
يعني هويدة دي كلي ماهن قف والبو هوي اه ودنك وحيق وباهن يعني هويو اه رونا هانتي اه تهدك لي ودنك هلو دعي سومالي هلو دعي اه مقشين سومال هلو دعي ورما اهن دعا ذا وحا اسكالي هويدة وانا هويو سومالي معنا ودنك وانا هويو ودعي سا الان تهدو هويو انتي سيدان والمين يسو اي معنا ها اي مركاسيتي او اي نيسو والله ودنك وحكا غاقاي ملاهن انا هويان رشي madaxweynayn hooyo dhali isla wasaarayn hooyo dhali waa ina dib aan u laabana hooyada aan kasoo duceysana markaas ay macnaa aan heli doona dawlad fiican nabad fiican wax walba waxa laga soo bilaabaa guriga laakiin hooyo hadda kasoo tagto oo maanta durofeysan oo oysan hooyadaada markaa kasoo dhaqaqto aa imaad magaalada adoo libisan maxay ku tareysa hooyo ku soo abaartay hooyada haddii ku soo abaartay hooyadan haddii ku soo abaartay yaani maxaa istifiideysa wax uu kugu soo kordhay malaan madax walba aan naqatid aan xil walba lagu dhiibo waa inaa hooyo ay kasoo duceysataa ma aan hooyada ilinteeda inaan micnaha aniga aan u baroor diiqna ma ahan waa inaa wax qabashaal cad aan muujinaa sidoo hooyada in ilinta micnaha aan ugu baabi'ileen aan ugu tirtiri lahayn run ahaantii muhiimadu waxa waa hooyada maxaa ka oysi hooyo markaa isla hooyada hooyada okay hooyada waxa ka oysiinay aniga hadartan gurigeeyo ilaa hooyoyinka dhan ma oo hooyaan jinni ma qawaane madaxweynaha hooyadiisa tiri ra'iisul wasaaraha aniga hooyaday ajakis hooyadiis iikar hooyadiis hooyoyinka dhan ma oo hooyaane qaarna waa oo hooyaan qaarna waa faraxsan yihiin qaarka oo hooyo maxaa ku qasbi horta inay ooyaan dadka fansi ajakis ooyada laba kale ah waddankeena anaga maanta waxaan u baahanahay dawlad waa haysana ooyintan waa ooyin qaran ah ma aha qof shakhsi ah okay aniga haddartan waa ijeedan waa libisanahay laakiin dhaawacyada jirkiiga gudaha ku yaalan ma dareemi kartaan waa ina aniga soo bandhigtaa hooyo Soomaaliyeed waa hooyadan waa wadanka wadanka waa hooyo wadanka waa ooyintan hadda ka muuqatana waxa waaye maadaama Soomaali ay kala tagtay Soomaali ay kala sekatay Soomaali ay kala dheeratay ee problem as jiro lis dilayo dhibaato rafaad dib hooyada waxay u hoysaa marka waxay rabtaa ana ku sheega ana weedii hadda inta fadhiyaan weedii waxay rabtaa Soomaali mid qor horta inuu Ilaahay ka yeelo awlaadeeda inuu Ilaahay isku keeno oo jilbeed hoosteeda Ilaahay keeno insha Allahu ta'ala hooyo waxaan ku leenahay sabar ilintaada ciyaar ma ahan waa insha Allahu Soomaali mid waan qanay mid xurayn qadoonta min raskan booni ilowiyo cadde Soomaaliya hooyo waxa lay ku kala tageen siyaasad ma Soomaalidu waa jacashahay meel walba joogan marka hooyo waxaan leenahay hooyo intaad ooyneysid runtiisa waaye problem wadanka ma ka dhamaanayo adigana hooyo qalbigaaga fur awlaadaada u duceey Ilaahay inuu qulubtooda burcad isku mariyo oo Ilaahay laabtooda isku duwo hooyo intaas aan ka codsaynaa bentaymiya hooyo Allah sabbiyo insha Allah tii anaga aan ay ogolaati Allah ka dhigo codsiga aan u soo jeedinay hooyo insha Allah taala walaalkeena waa u jeedin artista waaye rinjileela fafarji hawara soo baxdi ma u fadhiisanin khalin si fiican ma u qaadanin ma u kuur galin ma hooyo labisanaas masiibir lahay laakiin hooyada labisan waxa ka murug badan hooyada oo heeso sax laana u jeeday oo inay Ilaahay qalbtooda wiilasheeda burcad Allah isku soo mariyo laabtooda Allah isku soo dubo hooyada waxay jecelshahay wiilasheeda dhan oo agteeda hoosteeda way maado insha Allahu ta'ala hooyadana waa Muqdisho ana runta idin sheegayo wiilasheeda dhan Allah isku soo dubo marka hooyada anagoo hal madaxweyne yelan Allahna tuso sababtoo ah adduunka dhan hal calan aan noo saaran waa calankaas buluuga xidigtana barta ku taalo inta kale una kale suubsanay buufis lay way buufis labaatan xidig iyo saddan xidig una kale suubsanay marka Ilaahay idinkiisa oo idinkayna aheen hooyo ilinteeda Ilaahay hanu ku bedelo farxad aamiin dhaha maasha Allah walaalkeena ya salaamay marka oo inta ka salaamay run ahaantii Soomaali weyn dhamaantood ma kala reebaya aniga ma kala reebmaan maadaama hadin aan baxsan hore ay oo ismaartaa dig may hadin may ajakis ananiisteedii minnima yaani dadkan dhana ee leh bulshada ee leh yaani magac khaas ma baxsanan okay runaanti halkan waxaan ka salaamayaa hooyadeeda Sahara Maxamed Cali aabe Ahmed Siyaad Cali iyo walaalahayga dhamaan runaanti halkan waxaan si khaas aan ugu salaamayaa
gabadheedii Idman Cabdiraxmaan Axmed iyo wiilkeegii Xamsa Cabdiraxmaan Axmed. Masha Allah, waa ku dhageysanaa, waa ku arkayaan, waa ku Aabo, waxaan ku leeyahay curadeeda Idman Cabdiraxmaan Axmed siyaad. I love you baba. Aadan ku kuxisay. Aad baan ku jiraa. Ma xajir way gabartay? Laba sano iyo bar. Ilaahay aanu soo weynayo. Allah aanu dhaafa. Marka teed kale mar walba too ka hor inta imaaday degmadeeda ma aan sheegin. Runaanti aniga waxaan ka socdaa degmada Shibis. Doomiya macalti. Okay, degmada Shibis. Degmada Shibis aan ka socdaa gaar ahaan dadka soo yiqaanan isgooska Manapoli. Abuuna madam waqtiga asnugu yaryahay dadka saddexdaad magac u sheeg kadib dadka salaan saddexdaad magac u sheeg kadibna waxa ay sidoo u gal. Bismillaahir rahmaanir rahiim. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh dhamaantiin. Magacaygu waa Maxamed Xasan Balaag, naaniisiina waa Dermardeeku Abuu Mudhofana Bariyan leego waca. Waxaan idin wadaa bariyan way ugu cusubta magacaas waxa way waa curiya baan ahaa laakin curiya oo waxaan ay ciil xafadeed laakin hadda insha Allah in gabaygeen horan ugu galaa. Bismillaahir rahmaanir rahiim. Bismillaahir rahmaanir rahiim bilow hore bandhigeegii dhe bacdina bulshooy boqoranay Soomaaliweyni assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Bulshooy bulshadeedii Soomaaliweyni bariya ma ahan bilii laba ma ahan sanooyin baa ifog baan u bukaansanaa baahi aan u qabay inaan idin baaramo runtii idin bayaansho. Bulshadeedii Soomaaliyeedo boogtii barta aan ka bukaan qabno noogala badan yahay anagoo baran oo ogo ogsoon baan isdabaalinaynaa. Aniguse waxaan baacsanayaa aanan beentoobeynin intaan booli daaqnahay la wada baadiyeysan yahay keenii waxbartayna ugu boobka badan yahay beledii baadiyana bulshadii ku nooleed baaw ii baqdin ay ku baryayaan marnaba baraari iyo bilkheyr bishaaro ma inoo bidhaamayso bushii iyo balaayada baayba kama baxayno. Beel beel isku buusadii anaa baawur sareeyada bilisee foorkii iyo boonee bonti fivekan laga baxayda la baashay barteedii ku beeran intay baaqiga tahay marnaba baraari iyo bilkheyr bishaaro ma inoo bidhaamayso bushii iyo balaayada baayba kama baxayno. Intaan awuura la beeninayno boqollo barwaaye dhaheeno kitaabkii sunnada bayaan ugu tagayno badow buug oo qorina buunbuuninayno beerkana anaa mudan oo cunayo balaqana ayaga baasadana anaa mudan oo cunayo buunshadana ayaga aan dhaheeno baaba mooyaane badan mayno buuq baarlamaan badaaye qaran bayno ma badbaadayo beled xaawo la boobe badaaye banaadirba waa nagala baxsan oo baadi doonaa. Bulshadeedii Soomaaliyeedo inuu baraf qabow yahay bisbaas uu kuleel yahay malab uu macaan yahay sibir uu qaraar yahay cusbe ay dhanaan tahay idinkoo baran oo ogo ogsoon baad isdabaalinaysaan. Bulshadeedii Soomaaliyeedo idinkoo boqorkiina mid uu yahay diintiina mid ay tahay beledkiina mid uu yahay beesadiina mid ay tahay beec mushtarigiina mid uu yahay BL-kiina mid uu yahay beerihiina mid ay yihiin in laydinkala baadilo laydinkala beer bukaansho sawbadownimo iyo waxaad beerateen maaha. Bulshadeedii Soomaaliyeedo cilmi iyo cibaadaan rabnaa cadaalad baan rabnaa calan la ciisaan rabnaa col dhammaadaan rabnaa cadow la waayaan rabnaa cudur la cuusaan rabnaa caloolfiyoobi baan rabnaa cabsili'i baan rabnaa ciribtir cuqdad baan rabnaa caruur ciyaartaan rabnaa war annaga cod dheer iyo caanbax Soomaali cizaday lahayd baan rabnaa. Bulshadeedii Soomaaliyeedo wallaahi baan ku dhaartay tallaahi baan ku dhaartay boqorkeeni baan ku dhaartay bayaan weeyaan kitaabkeenan quraanka. Intaad beeninaysaan bar ka beeninaysaan baal ka beeninaysaan bog ka beeninaysaan bac ka beeninaysaan baaba mooyaane badan mayno boqolaal qarni oo baaqi ee beri aad ka bilowtay aadaan marnaba baraari iyo bilkheyr bishaaro ma inoo bidhaamayso bushii balaayada baayba kama baxayno. Bulshadeedii Soomaaliyeedo dhammaanteen dhal aadan le enne dhoobo le enne dhaladaw le enne dhagadaw le enne dhimadaw le enne diinto le enne dadkoo le enne dalkoo le enne takoorku ma isku dhaafno. So every people Somali to believe in Allah and his prophet Muhammad, my peace and blessing of Allah, stop the 4.5 and block it because 4.5 that's not good. There is hadith which was narrated by Nabiullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam which said la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi.
walaaliya lama waxa idin sheegaya inta qof bin aadan oo adduunyada ku nool yahay oo dulmuun yahay wallahi ilaahay cadaalad sax ma keenay ilaahay laga baqo 4.5 intuu taagan yahay soomaali maxay isku haystaa waan dhahayna maane wallahi wax kasta laga bixin maayo nin boqol ilaahay ka dhigan intaan bar dhahayno wallahi nolol noo jirmayso asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay ee cashada iyo casha iyo lacagaa isku darsay dad badan oo hadda oo lacag haysanana jiro cid alle ciday nasiibkeed noqotaa dhowaaday inta soo koraan hal ahaan ninkii wax oo cuno wallahi ilaa cawadanba baahi ma qabayse ilaa cawadanba saddexdaada magac dadka salaan horta dhammaantiin waa salaamantiin inta dibadda joogta inta duurka joog inta dalka joogta waaye aad makaa xagga boqson kaasaa leedahay marka magacii ya dadka salaan waa salaamaniin dhammaan inta waddanka joogta inta dibadda jirto magacaygana waa waxaa la yidhaahdaa muumin cabdi cali waxaan ku maac dheer ahay ee jambaluul marshaal yarna waa la yidhaha muumin dhagaxuuna waa la yidhaha mkuhemin dhagaxuu marshaal yare maasha allah degmadaada degmada wada jir waa degmada wada jir waayo barnaamijkan tartanka mooska inaad ka qayb gashid yaa kugu cawadaya yaa ku bursooya qof i bursoos male anaad ku qayb galay raalian ku waay calooshaanka raali waay moo ha caloosha 2GB iga naqatay marka 4GB ini ka dhigo waa okay adiga ma kaamaradaasaa leedahay awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu waalaykum asalaam waraxmatullah haye kasoo jeeda degmada warta nabadda warta nabadda kasoo jeeda degmada warta nabadda maasha Allah oo barnaamijkan mooska inaad ka qayb gashid wax ku qasbooy ma la maayno ay qasbooy Soomaali laakiin laba erin aan ku inaan si dhahan rabaa insha Allah ta'ala laba erin waa ya inna wa salaan hadu macnaa salaan kama gaaray macnaha hadu salaan ta kama gaaray dhamaan ummada Soomaalidu wa salaama gaar aan maamadeeda macnaa da maama antriya waa igu badanay insha Allah ta'ala maasha Allah wa maasantii gabadheedan salaama waxaan kale u salaamaa salaan ee qaas oo kal iyo lab halkan uga diraya abwaanka ummada Soomaaliyeed oo shala ku aqal galay marka waa idin salaamaa asigana insha Allah ta'ala wa maasantiin abwaanka ummada Soomaaliyeed magac ma qabo ugooy waa igooy abo bas markii sadada ka soo baxo tadawada markii ka soo baxo aan soo salaamayna okay salaama wa maasantiin okay hadana tartankii aanu bilaabanayo saacadda loogu talagalay in lagu cuno waa shan daqiiqo ayaani la qabanaa sukwaani la tirinaa ala rolling lamada gacan lamada lug sanka afka wixiid ku cuni kartiina ku cuneysiin okay suk wait I'm sukle okay ko labo wa socota
love you, I love you. Thank you, mashallah, mashallah. Okay, tartanka waxa ku guuleystay degmada Awarta Nabada. Yarkii ka socdeen.